siyaasadeed ka haya cududdiisa taageero ku leeyahay degmada Nigarada ee gobolka Sinaag Saxon badhigay iyo kumanaan ka mid ah shacabka degmadaasi garada go taageersan urkaasi ay isku soo bixeen sharciyada degmadaasi garada kuwaas ku dhawaaqay qeyriyay iyo halkudhigay ay ku aamaniyeen urkooda isla markaana ruuxay calanka astaanta ururkaasi shacabkan taageerayaashan oo hirkacayaan mid ka mid ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka xogayaha golaha baarlamaanka xuqaal waayeel iyo waxgarad iyo xubno ka mid ah maamulka heer degmo iyo heer qaran ee siyaasadeedka ka ayaa socodka ku soo maray sharciyada degmadaasi garada kuwaas oo isku soo biirtay geedka nabadda ay ku cankatay degmadaasi garada isla markaana qodobada wax ku ool ah isku soo jeediyay dhammaan taageerayaasha ka soo qayb galay munaasabadaasi taageerayaasha urur siyaasadeedka ka sida ballaaran ee ay ugu soo baxeen gaar ahaan degmada garada reer garada dowe muuqata inaanay kala hadhin oo waa kolle waa arrimaha ay ahaan jireen hadba meesha ay isu raacaanna way guulaysan jirtay waxaan reer garada oo idinka codsanaynaa sida aad ugu soo baxdeen ee u camirteen inaad ugu codeysaan urur siyaasadeedka ka ah aad iyo aad baana u mahadsan tihiin keliya muhiimaddu ma aha in la camiro ma aha inaynu astaanta qaadanno muhiimaddu waa in loo codeeyo urur siyaasadeedka ka ah waxaan leeyahayiyo ay dadku baayeen xilliguna uu kulul yahay halka waxaan idin ka soo jeedinayaa astaanta ururka ka ah marka hore waxa weeye waa lix calaamadeenna lambarkeenna waa lambar siis waxaynu kala u codaynaynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah cidlo ma istaagi karaan waxaynu u codaynaynaa musharax cabdiraxmaan cabdilaahi ciro waxaynu ku ururaynaynaa wasiiro waxtar leh inay noo soo baxaan inaynu uga soo baxno urur siyaasadeedka ka ah diyaar ma u tihiin isbaahaysiga inaynu musharax cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi hoo soo baxnaa diyaar ma u tihiin saxaabay isu barteen oo annaga awadda u dambaynay annaga awadda dambaynay warowga saddexaadna waxaan leeyahay warowga saddexaadna waxaan la hadlayaa iyo kolay halkan waxaan suginay kaa waynu suginay shacabweynaha reer garadag ama shacabweynaha isbahaysiga kaa iyo wadani waxay wacad ku dhigteen inay kaana codka hoose siiyaan codka saraa ay wadani siiyaan saare waxa weeye reer garadag waa inaan ururka kaa xisbi u gudino mas-uuliyadda labaad ee saareena waxa weeye tii habar jeclaa halkaa ka go-aamisay ceerifoy ee aynu urur siyaasadeedka kaa iyo wadani isku bahaysteen waa mas-uuliyadda labaad ee saare ee qof kasta oo reer ka aha wiil iyo gabadh caaqil xildhibaan nin walba waxa laga doonayaa mas-uuliyadda labaad ee saaran waa in cido loo codeeyo urur siyaasadeedkana waxaynu u bedeli doonaa xusbi xusbiga wadanina xusbigii talada hayay ayuu noqon doonaa ama waxaynu doonbaydee noqon doonaa intaa kabacdisna lagu soo dhaweynayo ururka kaa urur siyaasadeedka kaa baanu ku soo dhaweynaynaa lagu soo dhaweynayaa waxaanu ku soo dhaweynaynaa cod iyo xuduud waxaanu haynaba waa ku soo dhaweynaynaa diyaar baanu nooga nahay waa qaadanaynaa waa ku garab taagannahay reer garadag waxaan leeyahay cadoodaanu isugu soo dhibi guddigaasoo kaa ma oranin codka labaad meeshoo xurramanihin soomaali waqada loo dooni mayno soomaali ha noolaato urur siyaasadeedka kaa ha noolaado xusbiga inaynu soo saarno oo xusbi xaakin ka dhigno waa loo baahan yahay waana muddo dheer waxaan idin leeyahay muuse biixina ka tegayoosna waxaan leeyahay saaxiib baanu ahayna kaama tageena cigaal shiidaad wuxuu yidhi mayno jeeraaraynayo midla daba horta dilkaasoo armaanayay oo boqolkaa qoorta madoobi kunkaa qoorta madoobi maxay arkeen waxay arkeen baan arkay nambar kow warkii ka soo baxay salaadiinta habar jeclo ee ay ku taliyeen in la taageero oo la soo saaro ururka kaa iyo xisbiga wadani
ayaan taageeraynaa maanta waxaanu soo saari doonaa haddii ilaahay ka dhigo xisbigeenna ka ahayn u gaarkuleenahay soo xisbigeenna soo saari mayno waxaad idinka mahadnaqayaa sida mugga leh ee miisaanka leh ee aad u madasha u muujiseen taageerada urur siyaasadeedka ka ah aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa waxaan leeyahay hadalka badin maayo insha allahu tacaala ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa guul waana muuqataa sababtu ay tahay madiisma yelyeesho way muuqataa waxaan leeyahay oo hadalka ku soo koobayaa aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh waxaan kaloo ururkeenu waa ka ururkeenu waa ka ururkeenu waa ka arrinkeenu waa isbeddel arrinkeenu waa isbeddel arrinkeenu waa isbeddel saddex qodob ayuubaan anigu halkan idinka warayayaa horta marka hore waxaynu fulinaynaa laba go'aan oo waaweyn ayaynu xaqiijinaynaa waxaynu xaqiijinaynaa go'aankii midowda isbeddelka isbeddeldoonka ee iskaashiga urur siyaasadeedka ka iyo xisbiga wadani heshiiska waynu xaqiijinaynaa madaxweynaha waxaynu ku dhisaynaa cabdiraxmaan cirigeena kaalayaalana waxaynu gaarsiinaynaa dee xisbinu gaarsiinaynaa cabdiraxmaan cirada madaxweyne u dooranaynaa soalaanka ama reegaladago kulamiya wuxuu noogu amaan badan inuu qabal daayo b inuu diido b soma ogidin mayna ka jeclaanaa kulmiye kulmiye afar iyo toban sagaal daba soconay abaal male waa abaal laawe waxa weeyaan b baynu ka weyna b goboldaayo waxa weeyaan maanta waxaynu jaamilaynaa cabdiraxmaan ciro iyo ururkeedan baxaan kuraka waynu gaarsiino xisbi caadiya marka xiga waxaan aad iyo aad u bogaadinaya idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan ee milgaha iyo maamuuska leh ee aad isugu soo baxdeen ee u muujiseen taageeradiinna aa u haysaan urur siyaasadeedka ka iyo madaxweynaha isbahaysiga isbeddel doonka cabdiraxmaan ciro aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa marka xigta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha reerka ah ee taageerayaasha ee somalilan dacalladeeda maanta bannaanbaxa u leh ee degmooyinka badan ka bannaanbaxaya ee dhammaantood sida mugga iyo maysaan kale isugu soo baxay iyana aad iyo aad baan u bogaadinayaa inaynu dhammaanteen haddaynu lahayn reer garadag aynu urur siyaasadeedka ka ah aynu codkeenna siino uuna noqdo meesha koowaad ee urur siyaasadeedkaasi uu lambarwan ka galo codsiga waxaan raacinayaa codkeenna labaad oo aynu u wadno xisbiga wadani iyo musharaxiisa cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro inaynu isagana codka madaxweyne aynu siino allaahu akbar kaa ha guulaysto ha guulaysto isbahaysigu ha guulaysto isbahaysigu ha guulaysto walaalayaal maanta waa maalin weyn waa maalin ay 7-ka degmo doorashada ay ka qabsoodaysay fantiyaasyeedkii ama bandhigii urur siyaasadeedka ka ah ee maalintiisii ugu horreysay ee ololaha innagu reer garadag ahaan maanta waxaynu halkan ku muujinay cududeenna aynu u hayno urur siyaasadeedka ka ah 7 degmo oo doorka ka mid ah ayaa doorashadana ku dhacaysaa 7-ka degmada ururkan ka ah iyo isbaahaysiga waxay ka dabaaldegayaan degmooyinka ujeeddadanu waxa weeyaan inaynu muujino cududeenna siyaasadeed inaynu kaah ka dhigno waxa ugu horreeya waxa weeya inaynu kaah ka dhigno xisbi qaran soo diyaar uma nihin ujeeddadeenna labaadna waxa weeyaan isbaahaysiga inaan kursiga saarno musharax cabdiraxmaan ciro
قوم خلاص لا كلا يا وحوي قلبي أيام دون يوم أنا ديشة يا قو حسب يجي قلبي لو ينتري مركان مري إيش هذي إيه هيدو تعليت إيه هيدو سماي ساي وحاك صهاري هسي أوكل يا كصهاري وحاك صهاري مجران هيد كلبية هل كيو حنوني شرتي هذا ما يمغلس عن هل كيو حنوني شرتي وين دوكستي صعيقا ما كلبية هل كيو حنوني شرتي وين دوكستي وحن كب وحن سعال هاي وحن مالين يا ماشين تولا دوا قربك مدش ولا ومدش اللي يبغري تري اللي جسوا صار تري ورمز كسياسة بكرانكا المستقبل كم كان الفلي اللي يجي شلو وحن هالكن ينمي أنا واحد ما نبغى ولا وغير بمية كسرتو وتر تمينا وحويا ما أنت وحن ولا صعنا هذا ما أنت يا أنا ويسك مدة حل بعضنا له مدة كلي رومي إذا أنو ودمع أنو ما أنت هالكن ينمي أنو يسكون مني لا دوافع عن أنو ينمي على قارتان وحوي وعدي سوالا مسيسي ما أنت مستقبل كبير يا صوص على وحلاقة فكرة يا صومالا متريسة ومسي تريسة مسي مسي تريسو سنة أكور هاي سنة صومالا 75% ويبنتي وحكيل يا نوتة يا جري ووحان 25% عين أيا ما أنت كركي تاجن هنا نقرك يسوق منه ودوب وابع منه وانا دوب نسوي كل شيء لنا عدة كل هيك هذا أنت ما أنت بروحين كرتا ويسوع من كرتا صومالا وصومالا ما أنت متكني كرتا وأنا متلذي يبغان كي بيلاها خبرت على عيلة فين وقاضنا وأنا مدبخنا وأنا هرمود كبي قلنا عبد الرحمن عرق ومدركه وقاميو عبد الرحمن محمد عبد الله هنا المسرح مدعوين أي نقطة سينا كل ما نوع عيلة السياسيات كاكا حسب غرم إن كي كريا خوياك هل كان كان اللي باينو الشيغي عاوة أما ما أنت كوالا هل مينو كل مية وأنا بغن تاجيري تري إلى أن ما تاجيري نين وتاجيري نين كرب نكول على مينو وحنو مدر حسوسنا يا إن حل دبانا دي أعود درتين قراء بارلمانكا وصد حل دبانا ودقمدا كسو بحيها ودوميه كوحيقينكي قراء وكيلالا إيكو يبادوح جوغا عرقا و وحفلت دمتها ما وكلا كي غيب قراء وكلا الله يا كامانتا إنو هالكاسي كوميتلو إساقو قدوني كوحيقينكي كوالا قراء بارلمانكا حل دبان سلامان نواكي حد يقول ريه اللي يي أنيقو نوانيقر حد يقول الله يا نبا واحد ليلي بختك كورن دبل يدو حيانيك دبي او كريي او شيلي وحو اسكيدا كودا ما ملها كل ميا انغا كسو ورمي دولتاسي انغا نو درتي سياسه دا انغا يدكو متريني عيد دم بو واحد لغا ويدينيا ما جيران عيد شغاله هنا دوا شغاله عيد دين دبو سي وكيلك ادنكا هيد وا انغا نرو كسو ورن وحال انتا كدريا وحينو ديسينا اور كاكاها وحينو دايمينو حسبي قرك النقضة ما انت بوايدين موقين سيدا يوحو السعودان الى حالي انو حسبي قرن ان شاء الله النقضة دونو انكو الدلال كينا يقربتنا انو كاكا غاينا وحينو لاهي تدكيو قور ريان بري sidokale maadaama ay ka qosnay xukuumadii ay noo waqtiga badan gelinay iyo dhaqaalaha badan iyo awood badan gelinay maanta waxaan u dhiseynaa madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro waxaan u jecelahay inuu alaabkeena aynu ka helno waxa ururka ka ah uu la galay heshiis heshiiskaasina waa heshiis qoran oo aynu doonayno inaynu dowladdaasi wixii ay sayday qurbaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland garadag